الرحمن الرحيم دمان وحن هلكن كسلام يا امه الاسلام قبل كستي دنيا تعالى دي دك جوجتو وحن كسلام يا سلامت الاسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ما قاعد وانا داش من حسي قالوا جوجتو كنا ما قاعد نرنده ندى قالوا جوجتو ما قاعد برعو ارضيت قولك تقدر جوجتو ارضيت هم على دولي بقى وحن هلكن ما انت تحسي تيران يلا وقدريا دلكيغا ما انت دباتيسن يدتكيغا دباتيسن سببتو ila xalay ilaahay ban hore wan u qiroonayna wan u ooyeynay laakiin dareenkayga ma nan muujin inkastoo baraha bulshada iyo meel kasto sawir xun xun lagu soo daadiyay baan ku ooyeynay hadana dareen aan u cabirna ma jirto waayo dalkayga imaanta dad isku kalsoon ama iska shata ma aha waa dal meel walba qabiil laan qasax laayay geed laan u kala baxay waa dad kala guuray waa dad qadiyad xumi kala laysay waa dad qamid iyo qaran baabis qalbiyoodii galay waxaan anagoo intaaba oo kadaba maanta tacsi jira ayaa loo dareenaa dadkii 276 qof ahaa ee lagu gumaaday magaalada muqdisho caasimada xamar ee soomaaliya ee lagu dilay gardarrada iyo xaqdarrada iyo waxaanay sameyn waa dad maatiya oo qanacsanaya oo hooyo aabe iskugu jira walaal iyo iyaal iyo xigaal ba iskugu jira aan waxba galabsan ayaa la iska dilay bil maxaa lagu dilay maanta dalkayga waxaa u soo gurmanaya nin magac ila wadaago islaamun ilaah soomaalidi midimooga midimuu damqan midimuu hadal maxay tahay sababtaas maxay tahay talo milka madaxweynaha tukriga ilaahay daaya madaxweynaha islaam oo kolay nagu qaaday runtii weeyaan markuu noo soo gurmanayo dalkayagii u soo gurmanaya isagoon dhaqanna la wadaagin oo aan af soomaalina la wadaagin oo diinnimo una la wadaaga maxay tahay diin buu naguna xarstay bal kuwii isdhalay ilmaadarkiiyo gacalkii xigaalka ahaa ee kala qabay ee isku dhaxay maxay iskugu nixin waayeen talo maxay jawaabtaas tahay maxay su-aashaas tahay kaba soo gudub waxaa soo dhaay maanta waxaan dareeyaa qof kasta hooyo soomaaliyeed ah oo magaalada muqdisho joogta oo kuna nool dhibaatadii nagaga dhacday kolay keligood kumay dhicin ummadda soomaaliyeed meel kasta joogta qalbigeeda way saameynaysaa dhibaatadaasi dhibaatadaa ku dhacday ee ah caruurtaa dhimatay iyo waalidiintaa dhimatay iyo waayeelkaa dhintay meeshaa lagu gumaadayba waxaanu ka tacsiyeynaynaa inuu ilaahay naxariista janna ka waraabiyo ina lillaahi raajicuun balle waxaan arkaya iminka video hadda laysoo diray oo wiil ii soo diray videogani wuxuu wadaa waa oday waxa weeye shan iyo toddobaatan jir waa curiyaan labadaa dimood kuma yaalaan sagaal caruuraa buu leeyahay sidaan halkan videoga ka dhegaystaa isagoo warramaya sagaalka caruurkaa u leeyahay wuxuu yidhi laba ii dhexaad qabay inta kalena aniga ila mid ahayno waxaan ku dhashay curiyaanadaasun bay ku dhasheen labadaa ii lugaha qabay mid fofor buu ka baxay mid jaamacadda muqdisho jaamacadda siman university college buu dhiga jiray muqdisho ku taal wuxuu yidhi labadaas way caawin jireen dukaan yar baan haystay dukaankaa yaraan haysto markay kasoo baxaan mid walba jaamacadda ka imaada mid isku ka imaada iyaga isku kaysoo bedel jiray shaqan jiray anaga ma shaqaynayo labadaa dimood bay kuma yaalaan iyaga ay shaqan jiray qarxii dar hatoolan ku waayay qarxii dar hatoole ayaan ku waayay hooyadood waa curyaan isagii waa curyaan waxa kale todobada kalean haysta waa curyaamin aniga curyaan baale maxaan ku shaqaystaa mise maxaan wax ku tarsadaa waxba yaadnimaba iguma yaalaan maxaan da wax ku tari karaa dowladeeda sharafada waxaan ka codsanayaa buu leeyahay inay ii gargaaraan horta gargaarka ilaahay baa bixiya gargaarka ilaahay baa bixiya laakiin haddana waxaanu ka codsanaynaa dowladeeda sharafta leh weliba madaxweynaha soomaaliyeed madaxweynaha eega qaranka soomaaliyeed maxamed cabdullaahi farmaajo inuu u kaco shacabka soomaaliyeed weliba si naxariisi ku jirta ugu kaco ayaanu ka codsanaynaa waayo maanta waanu wada damqannahay maanta waanu wada damqanay waanan wada ooyinay runtii waxaanan ummadda soomaaliyeed ka codsanaynaa in loo kaco oo ka soomaaliya jooga iyo ka waqooyi joogaba aan u kacno haddaan dhalinyarnahay bintfka ka helaya iyo ka halka doorrahelaya mid aan noqdaan meelaanu ku dirana haddii naloo soo sheegay daa xalay lacagoonu bixinaynin waanu ku dirayna akoomada weliba noo soo sheegan haddaan anagu dhalinyaranahay kuwa halka jooga wallahi waan isxilqaamaynaa dadkaa dhintay iyo hooyooyinka maanta iswaahira dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inaanay qalbiga isdhaqaajin dadkana meel xun tegi maayaan laakiin kuwa dilaya ayaa ku aakhira beeray kuwa dilaya ayaa ku aakhira beeray ku aakhira seegay waxaanan codsanaynaa dhalinyarta reer muqdisho aanu isnaqana badal bushaa iska naqaano in akoomo ama mooblo lacag lagu soo shubo oo dadkan lagu caawiyo dhiigan qofkii heli karayaana bixiyo qofkii aan heli karayna uu iskaba daayo akoomada lacagtii lagu dhaweyn lahaa loo soo sheego annagaa bixinayna
bal maxaa lagu dilay? Waa ummad yaro Soomaaliyeed, waa hooyo, waa caruur. Tolaya tolayaba, waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay ninka diintii la wadaagee ee carabkii sidii ugu naxariistay iyo soomaalida idin kale sida waa amusantay laxalay lahaa min hore. War miydaan jir naxan ahayn, war miydaan dad dhaqmo aanay ahayn, war dhalinyaro waayeel buu nid sheegaya kuwa bari ku nool garow hadday noqotiyo, boosoos hadday noqotiyo, cadaada hadday noqotiyo, kismaayo hadday noqotoba, hala kaco fadhiga halaga kaco, dadkeeni maanta uu dhammaanaya. War soomaali weynda, soomaali weynda, jubbaland nin xukumayso, Puntland nin xukumayso, Soomaaliland nin xukumayso, waxaa lanoo xukumay ma sheegaya maanta hadaad istiraad of calankii baasaboorkii waxaad sirtaa Soomaaliya, meel walba Soomaali baa lagaa yaqaana, carab iyo gaalbu Soomaali baa ku yaqaana. Waxaan ku xunnahay, aanu mar walbaanu sheegaynaa taxsi tiiraayeen maanu dareynaa dadkii maanta halka ku gumaaday waxba yaan qalbi galay iska xumeen baan isleynaa maanta anagu baroor facebooka kolba qof yar basta soo dhiga anagu taaguma hayne dadka haddaad doonaysaan maanta Soomaaliyeed inaad wax la qabsataan haddaad doonaysaan hadda hala bilaabo akooma hala bilaabo dadkeena Soomaaliyeedna hadda aynu ugu daqna dawooyin dawooyin.